wararka ka imaanaya magaalada Mandheere waxay sheegayaan in halkaas uu ka dhacay dagaal ciidamada Kenya iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab u dhixiyay, kaas oo dhaliyay khasaare kala duwan. Dagaalka ayaa la sheegay inuu yimid kadib markii xubno ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen heerka ciidanka Kenya ay ku leeyihiin deegaan lagu magacaabo Jabi oo hoosaga degmada Raame ee ismaamulka Mandheere. Wararku waxay intaasi ku dirayaan in ciidamada Kenya ay dileen dhowr dagaalamo oo ka tirsanaa Al-Shabaab, halka ay dhinteen sidoo kale askar ka tirsan kuwa difaaca Kenya. Dadka deegaanka Jabi ayaa sheegay inay arkayeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo dhaawacan, kuwaasi oo jooga goob aan sidaasi uga fogeyn halka uu dagaalka ka dhacay. Intaasi waxay ku dareen dadka deegaanka in ciidamada Kenya laga dhaawacay askar, kuwaas oo loo qaaday isbitaalka weyn ee Mandheere halkaas oo lagu dabiibayo xaaladooda caafimaad. Wararka haddii naga soo gaaraya magaalada Mandheere ayaana sheegay in askarta Kenya ay wadaan howlgal ka dhanaa Al-Shabaabkii weerarka ku soo qaaday xerada ciidanka Kenya ay ku lahaayeen deegaanka Jabi ee degmada Raame ee ismaamulka Mandheere. Weli war rasmi ah kama soo bixin saraakiisha laamaha ammaanka ee Kenya ee ku aadan dagaalka dhacay, ha yeeshee war ka soo baxay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa lagu sheegay dagaalka dhacay, iyagoona Shabaabku ay sheegteen in khasaare ay gaarsiiyeen ciidanka Kenya ee weerarka ku qaadeen. Wiilkaygiiyow hee iisoo tiri isbitaalada magaalada ku yaala Somali Sudanese ko bes. Allahu akbar, war meeqa tabeelan laamiyada ku arkay? Aba matayaad rabtaa mise tabeelle? Tayo alayle haba u labayn Somali Sudanese. Somali Sudanese Hospital SSH. Premier Wallet baahi tiraah bulshada ku bixi biilka ku dukaamayso ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet adeega adeega.